madaxweynaha maamulka Puntland ayaa daah furay nidaamka asxaabta badan ee Puntland. Wariyeena Cabdifataax Cali Faarax ayaa warkan inooga soo diray deegaanada Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta si rasmi ah u daah furay furashada ururada siyaasadda nidaamka xisbiyada badan ee Puntland. Xafladda furitaanka nidaamkan oo ka qabsantay holka shirarka hay'adda cilmi baarista Puntland ee PDRC ayaa waxaa madaxweynaha ku weheliyay gudoonka baarlamaanka mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland ururada bulshada rayidka siyaasiyiin isimo xubna ka socday beesha caalamka iyo marjaraf kale. Maxamuud Soofi Xasan gudoomiye ku-xigeenka guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa ugu horeyn hadal ka jeediyay munaasabadda lagu daahfurayay furashada ururada siyaasadda nidaamka xisbiyada badan ee Puntland. anigoo ku hadlaya magaca guddiga doorashooyinka ku-meelgaarka ee Puntland TEBEC, waxaan maanta halkan ku soo bandhigaynaa furashada iyo meelmarinta nidaamka ururada siyaasadda dowladda Puntland. Furitaanka ururada siyaasadda Puntland waa qodob dastuuriya sida ku cad dastuurka 112 ee dastuurka. Waxaa kale oo ku dhawaaqidda iyo meelmarinta ururada siyaasadda Puntland awood u leh inay ku dhawaaqaan guddiga ku-meelgaarka ee Puntland sida ku cad qodobka 114 ee dastuurka Puntland. Guddiga doorashooyinka Puntland waxaa la magacaabay 14kii Febraayo 2016kii, baarlamaanka Puntland wuxuu ansixiyey 24kii bishii Abriil 2016kii. Muddadii uu jiray guddigu wuxuu qabtay waxaa ka mid ah waxyaalihii uu qabtay dib u eegistii uu ku sameeyey xeerarkii ururada siyaasadda iyo xeerarka golayaasha deegaanka ee xukuumadda iyo baarlamaanku horey soo meelmariyeen. guddigu wuxuu sameeyey qorshe faahfaahsan oo ku shaqaynayo bilow ilaa dhammaad roadmap. 5-tii bishii 10-aad 2016kii waxaa la daahfuray hannaanka geedi socodka doorashooyinka nidaamka xisbiyada badan ee Puntland, kuwaas madaxweynaha dowladda Puntland iyo guddoomiyaha baarlamaanka guudjoog ka ahaayeen. maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Maarj ama bisha 3-aad 2017ka, waxaa guddiga doorashooyinka ku-meelgaarkii ku dhawaaqayaa in la furay ururadii siyaasadda Puntland. Guddoomiye ku-xigeenka 2-aad ee golaha wakiilada Puntland Xuseen Xaaji Yasiin oo ka hadlay munaasabadaasi waxa uu sheegay inay dadaal dheer u galeen sidii uu u dhaqangeli lahaa nidaamka furashada xisbiyada badan. iminkana golaha wakiiladu waa diyaar inuu wax alaala wixii maxay ah oo ku soconayo dumuladad ku soconayso inay fuliso waa diyaar. ka hor imanayno waa ina waxa loo baxaya waxaana soo kartay iminka daanaga la fahmay inuu soo kartay. ugu dambeyn madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si rasmi ah u daafuray furashada ururada siyaasadda nidaamka xisbiyada badan ee dowladda Puntland, waxaana uu shacabka Puntland ugu baaqay in la dardargeliyo furashada iyo ka qayb qaadashada ururada siyaasadda ee xisbiyada badan. waa inaanu ka gudubnaa qabiilkii qabyaaladda, una gudubnaa dadku in ay isku fahmaan, isku doortaan, isku raacaan aragtida iyo waxa ay wadaagaan. runtu u malayn mayo qof u buka oo raba waa naqaana qabyaaladdu meesha dadka ay geyso, yaa watan say u socoto wiil iyo baho baa loo kala baxaa, waa garan kartaa. marka inaanu ka gudubno nimaadkan qabaliya waxaa la joogaa qarnigii 21-aad. mid kale dee traditionna waa uleenahay oo waxa dimuqraasiyada noo Soomaali xuku cusub maaha. 9 sano oo dimuqraasiyada oo vibrant ah oo wanaagsan ayaa dalkan soo maray. taariikhdu caan baa uleenahay dimuqraasiyadeed, yaani ilaa wanta waxaan rabaa marka in badan oo oran jirtay dowladdu arrintan daacad kama aha. soo sidaadaba dadka bini aadanka 20-kan sano waxaan barannay wax walba shaka laga abuuraya wax kastoo samayso daad kama aha, lama rabo saa weeye, yaa looma dhamma waxaasoo dar waa rabnaa waa loo dhan yahay daacad baan ka nahay
هذا يدي فريه واكاسه هذا ودارير إن شاء الله. هذا فتاة عبد الله كالسنتي في جرو.